kuna wacan oo wanaagsan dhammaabaa khiyaarta nagala socotaa warbaahinta daljir ee aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa dhegaysigeenna iyo daawashadeenna ee barnaamijkan oo aan maanta barnaamij gaara ku wareysan doonno siyaasiyad caasha axmed cabdullah oo xildhibaan hore wasiir hore kasoo noqotay dowladihii kumeelgaarka ah ee soomaaliya ee kala dambeeyey haddana ah guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo midnimada soomaaliya aad iyo aad baan u mahadsan tahay ugu horeyn caasha axmed cabdullah sida aa nooga aqbashay ee wareysigan qiimaha leh in aan maanta kugula yeelanno hotel grand ee magaalada garow waad mahadsan tahay aad baan idinku mahadcelinayaa adiga iyo warbaahinta daljir labadooda su-aasha kuwaad oo aan ku weydiinaya waxa weeye horta caasha axmed cabdullah waa tuma inaa faahfaahinka bixisid bal tarnoleedkaagii iyo bismi illaahi raxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan eeda kuu salaamayaa mar labaad intaanan su-aashaada ka jawaabin waxaan rabaa inaan taxsi u diro qoyskii ay ka geeriyootay gabadha yar oo maxaa laya sida waxashnimada a inta la kufsaday loo dilay nafteedii loo waasiiyey taasoo aan runtii aada uga xumahay oo soomaaliya oo dhan ama ummadaha adduunka oo dhan taabatay gabadha yar caaisha ilaahay waxaan uga rajaynayaa in ilaahay jannadii geeyo waa saqiir muxuu ahaa inaan intii dhibaatadaa u geysatana in ilaahay si deg dega uga jaaseeyo wixay gabadha yar ku sameeyeen waxaan rabaa inaan halka fariin yar uga diro oo baaq ah haweenka soomaaliyeed wiilasha yaryar iyo wiilasheennu iyaga annagaa soo korinay hooyadu waxay ka qaadataa ilmaha korintiisa iyo akhlaaqdiisa waxay ka qaadataa door fiican marka waxa weeyaan wiilka ka yimaada guri khayr qaba waxaas ma sameeyo oo hooyo fiicani ay korsato hase ahaatee waxay ugu maqaalaa inay yihiin kuwa qurba joogta ah kuwa laga soo celiyo dhaqan celisa inay waxaa sameeyeen inay annaga nagu dadkayaga qurba joogta nagu ceebaynayaanna waa possible marka waxa weeyaan ilaahay waxaan uga rajaynayaa reerkaas inuu cawilkeedii siiyo intaasaan ku dhammaynayaa laakiin waa in laga dhigaa xeer noqda dhaqangala oo xadeeya bini aadanka waxa uu samayn karo iyo waxaanu samayn karin nimankaasna marka lasoo qabto si waxa la yidhahdaa aniga waa necabahay dilowga laakiin waxa weeye sometimes markaad arrintu noqoto faraha ka bax in maxaa la yidhahda qof dilay waa in qofkii loo dilaa weeye diiniyan weeye waa in loo dilaa oo weliba ay dheer tahay foolxumo iyo fawaaxish lagu sameeyey qofkaas intaas waa intii ararta ahayd su-aashaada haddaan usoo noqdo eedo aniga waxaan ahaa qof 20 sano iyo ka badan kusoo jirtay saaxada muxuu ahaa siyaasadda ama warbaahinaha hadda qofkaan ahay isuma kii sheegaayo maxaa la yidhaahdo oo wadaad raadiso waad helaysaa everywhere baad ka helaysaa wixii aad hore u tirina inaad dib ugu celisid ma fiicno CV-gayga iyo waxaan soo qabtay waxaan ahay waa known muxuu ahaa waxaan rabaa su-aashii ahayd inaan u galo maxaa la yidhaahdo caasha hadda maxay qabanaysaa caasha waxay soo ahayd waxay qabatay way jirtaa maxay qabanaysaa caasha waxay qabanaysaa oo aan rabaa inaan sameeyo dhallinyarada soomaaliyeed nabad la-aantu hayso ee dalkooda ka qaxaaya muxuu ahaa laysu bahaystay iyaga laysku jeediyey ee isdilaaya oo jiilka ugu badan oo hadda maanta soomaaliya ka jira ah inaan oo la kala gaabiyey oo dalkoodii laga saaray oo la askareeyey oo maxaa laya wax kasta lagu sameeyo kuwa hadda foolxumada samaynaya ka mid yihiin inaan u samayno xusbi ay nabadda ay ka bartaan oo lagu wacyigeliyo iyo in iyaga la mideeyo si aanay isu dilin dalkuna uu u noqdo ciidanna u yeesho dhinaca toosan oo wanaagsanna ay u raacaan ayaan xusbiga u sameeyey hadda dhallinyaro badan baa ku jirta oo soomaaliyeed oo runtii meel kasta gobol kasta kasoo jeedaa ku jirta waxaan rabaa inay dadku bartaan inaan qorina faa'iido lahayn dagaal yacni iyo wax foolxunay dhallinyaradu samaysaana inay wax fiicanahay nin waliba wuxuu rabaa inuu future yeesho oo caruur yeesho oo magac yeesho cilmi yeesho caqli yeesho intaasi waa intaas muxuu ahaa aniga waxbarashadaydii badi waxaan ka soo qaatay waddanka maraykanka aan ka soo qaatay
intii ka horeysay Soomaaliya 20-kii sano waxaan ka shaqeynayay dalka Mareykanka ka shaqeynayay meelo badan tii ugu dambeysay waxay ahayd housing department kan u shaqeynayay waa ka soo shaqeeyay meelo kale badan yaani waxaan ahaa hooyo soo shaqeysay oo runtii survival ku jirtay oo doonaysay inay noqoto role model u noqoto caruurteeda iyo maxaa la yiraahdo iyo ummada Soomaaliyeedba mid kale waxa weeye saddex baan dhalay caruur ah oo graduates ah baan dhalay oo wax bartay iyagana waxaan Ilaahay wa rajaynayaa inay dalkooda iyo dadkooda anfacaan dalkooda dekolay Mareykan bay ku dhashay laakiin waa dad Soomaaliyeed oo meeshii Soomaali wax uga baahato qaban kara ama buuxin kara muddo siyaasadda Soomaaliya ku soo jeedaysta sheegtay waa 20 sano ku dhow in badan dadka caawa ka daawanaya warbaahinta daljir waxay arkeen marar badan oo u ololeynaya Makhri State oo gobolada Sanaag iyo meelahaasi ee maamul loogu sameeyay oo miidiyaha in badan dadku ay ka daawadeen xaggee ku dambeeyay Makhri State bismillaahir rahmaanir rahiim Makhri State wali waa jira sababtoo ah haddii aan madaxweynihii markaas madaxweynaha ahaa ama dadkii uu ahaa wasiirada aanay tanaasulin ama active ha noqdo ama uu active noqon uu jiraa waxa weeye Makhri State waxaan u sameeyay waxay ahayd oo keenay markii hore waxaa la dhisay Soomaaliya waa tay burburtay markii Soomaaliya burburtay dadkii waxay u kala tageen qabaail bay u kala tageen markay qabaail u kala tageen dadkii halkan reer Puntland ahaa oo markaas gobolada shanta gobol ah go'aan bay gaareen waxa yiraahdeen haddaynu sugnay muddo dheer Soomaali sugnay Soomaaliya noqon weyday Soomaaliyadeedii hore oo dawladnimadii la diiday bal meeshii Soomaali laga aasaasi lahaa aan dhigno foundation-keeda sababtoo ah nooradkii Soomaaliya oo annaga aan ka tirsanayn labada gobol oo Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhood aan ka tirsanayn waxay go'aan ku gaareen inay Soomaaliya ka go'aan goboladaasina waxay ahaayeen goboladii run ahaantii Soomaaliya midnimadeedii iyo inay Soomaaliya midowdo ama u soo dagaalamay ama dhiig u soo daadiyay bay ka mid ahaayeen sidaa darteed waxay yiraahdeen aan markaas aan la midowno dadka raba Soomaalinimada raba sidaasay qoladan ay kula midoobeen run ahaantii haybahaan may ahayn waxay ahayd Soomaaliya sidaynu u haynaa Soomaaliya oo Soomaaliya ah sidaas bay ahayd waxayna ahayd credit fiican runtii dadka Soomaaliyeed ee goboladan joogay run ahaantii ay credit fiican ku heleen aakhirkiina dhiig badan u shubeen oo dawladda federaalka ahayd ay ku xoogsatay taas mid bay ahayd markaa ka bacdi waxaa dhacday dhibaatada dhacday waxay ahayd dadka Soomaaliyeed isku mid ma aha dad baan dhibaatada waad kaysan karin oo sabr lahayn oo maxaa la yiraahdo jacayl had iyo jeer sida kuwii sameeyay qarankii Soomaaliyeed wixii looga tagay balala qaysto dowladaha kale ka gaday kuwa kale baa jira loo kala oo reer Puntland oo doonayay inay hantidii qaranka Soomaaliyeed balala qaystaan ay ka mid tahay macdanta iyo resources ku labaduba waxa weeyaan hanti qaran weeyaan markay hanti qaran tahay waxa iska leh shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wadaaga wixii koonfur yaala shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa wadaaga wixii halka yaalana shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa yaala group baa isar ursaday waxay tageen miningkii Soomaaliya dawladda Soomaaliyeed ay lahayd oo ahaa kaydka maxaa la yiraahdo macdanta ahayd bay tageen kaydku wax geey kaydka ay tageen kaydku wuxuu ku yaalaa majayahan iyo dhalan oo information fiican ay ka hayeen group baa tagay group reer Puntland markay tageen waxay sameeyeen shacabki bay dhibaateeyeen oo la dagaalamay lamaan hubay ka haysteen shacabkii la dagaalamay dagaal baa ka dhacay rag baa ku dhintay haday ku dhinteen ka bacdi waa la odayeeyay ka bacdina waxay sameeyeen company oo yalay keensadeen hadana dagaalkii baa sii ballaadhay dagaalkii markuu sii ballaadhay cidda company-ga oo yalka ah keensatay xagee ku yaalay at the time bay ahayd
كبعدنا أديو الشركة دي مركزية بالعربية وحويان مركز واحد جيني موشين بان واحد جيني أنا جو جروب رير بدلنا واحد جيني محلي له ضوئن واحد جيني إن إيش شغل هذا كي وهذا هو بيسيهن هذي قبل كي دم أي أنا وأنو دون إنه صومالي هرسيا دون نقطة تقال قبل عام مرتاح وهذا قبل عام conflict of interest يعني أنا كان ربي أنا كان ربي اللي يسكدلو وحيمانة يستمركز إن محلي له نبدي يري ذهلك كشرتين يبربرتو سيد عدرت هذا محن خصبا أنا يفدر على البرلمانس إن aan mooshin geyno oo aanu sameyno sharciiga aad maqasheen oo la yiraahdo law 11 law 11 wuxuu ku yimi because of that wixii halka majayaan ka dhacay xilbanka ay dawladda Cabdullaahi Yusuf 2005 markaa xilbaha markaa geynay mooshinkii sharci baa loo bedelay mooshinku wuxuu haas Somali natural resources sidii loo qaybin lahaa iyo cidii masuul ka noqon lahayd in la cadeeyo la qeexo si aan dadka ee Soomaaliyeed ee gobolada kala deegaana ugu dhiran hantidii dhinayd ee Soomaaliyeed in cadaw intay u soo kaxaystaan Soomaaliyeen xoog lahayn ee la bilay la qeysto halkaana patroolka ka xun iyo macdanta ka xun dagaalka ee ka socda ee kale ee maxaa la yiraahdo ee meelaha kale ka socda kaasa ka xun waad u jeedaan badii yareed intii yareed waxa dhibaato Soomaali uga timay sida darteed sharciigaas aan sameeyney law 11 baan sameeyney anagoo ku dabaqayna sharciiga 27 ee Soomaali ee khayraadka Soomaaliya ee patroolku ku jiray anagoo ku korineyna faahfaahineyna si fiican waan u qornay waa sharciga kaliya hadda patroolku la tago maalin kasta meel kasta la tagaa maalin dhaweyd waxaan maqlaayay waxbay ka bedelay mkoos waxay ka bedeli kara layga waa garanaya waxay ka bedelayaan waxaanu niri in khayraadka Soomaaliyeed waxa loo qaybsanaya number 1 gobolka uu ka soo baxay patroolku percentage ka horta wax weeye shirkada soo saareysa 49% bay leedahay shacabka Soomaali waxay leeyihiin 51% inta kharashku ka dhamaanayo markana waa inay shirkadaha la kaanta roola kharashka ay galiyeen iyo inta ay qaadanayaan inay soo dhigmaan lacagtuna goormay dhamaanaysa taas weeye kuwa aan u maleynayo inay bedelayaan waxay kaloo bedelayaan state ka uu ka soo baxo waa fars tuuladu ka soo baxo gobolku ka soo baxo barta uu ka soo baxo oo maartay meeshaas uu ka soo baxo at the same time environment-ka waa in la ilaaliyo oo lacagta 49 ka environment-ka laga dhireeyo la meesha waa meel lagu rafanayo weeye code marka wax weeyaan waxa soo dhan oo faahfaahin loo cidina taaban karin tan kale wax weeye patroolka Soomaaliya iyo qeyraadka Soomaaliya laba taaban karo ilaa amniga la sugo marka aan u soo aan maxay su'aashaadi marka darteed baan waxaan niri labadan gobol waxay noqdeen dispute iyo Sanaag iyo Buuhoodle waxay noqdeen dispute hay'adii ma tagaan dadkii waa baqtiyeen cidina war kama hayso labada reerna way isku haystaan ayaga isku dilaaya sidaa darteed waa maxaa la yiraahdo qolada dhexe ee degta maxaa la yiraahdo waqooyi galbeed iyo qolada bariga degta waxay isku dilaayaan waxa weeyaan anaga sabab u noqonayna intii yareydo nabadda ahayd haddii ay dagaal ka dhaxosan hadda tukara ka dhacday oo kale waxa weeye rag badan oo Soomaaliyeed la yiraahdo badan oo Soomaaliyeed baa dhimanaysa marka intan anaga horseed u noqon lahayn oo u kala qaybsanaan lahayn labadan qolo aan sameyno laba gobol oo way buuxiyaan maxaa la yiraahdo sharciigu way buuxiyaan federaalka way buuxiyaan dastuurka way buuxiyaan aan sameyno maxaa la yiraahdo dawlad walina kama tanaasulin waxa weeye xaq bay u leeyihiin in loo sameeyo xaq bay u leeyihiin dadkaasi inay helaan maxaa la yiraahdo xuquuqdooda inay helaan maxaa la yiraahdo dawlad taama waayo qoladani waxay tagtaa markay doonayaan doorasho bay tagaan reer Puntland manta kaloona shaqo kuma laha sul iyo sanaag iyo waxa ka hadashay degmada Buuhoodle oo xilliga dawladdi dhexe ka tirsanaa jiray Tugdheer hadeer nacayn looga yaqaan Puntland sagaashan iyo sideedii garowga shir baa ka dhacay dadka gobolada aan sheegtay kamid bay ahaayeen axda qarameedkii 98 garow lagu kala saxiixday dad kamid ahaa waxbay ka dhisteen dawladda percentage kooday heleen maxay tahay tabashada ku gaarka ayaga oh thank you tabashada ku gaarka baan ku sheegayaa tabashada ku gaarka waxa weeyaan inta 20 sano oo hadda Puntland dhisnayd hay'aduhu sidii ay meelaha kale uga shaqeeyeen uga ma shaqeeyeen waxay qoreen dhulkii dadkii ah wax la dhisay dhulkoodii waxay qoreen dispute
maxaa simbole ay ahaan lahayd war dadka hadii ay run tahay inay dadkani ay maxaa la yiraahdaan wax la dhisteen waana run dadka meeshan farfadhiya ee halkan mushaharkan yar ku qaatay caruurahooda ku korsada maxay u dhihi waayeen gobolladiini tagoo soo dhisa ka shaqeeya konsolka dhisa in beeraha ka shaqeeya biyaha ka shaqeeya caafimaadka ka shaqeeya waxaa dhahaysaa maxaa la yiraahdaa oo jirta ilaa iyo hadda in gabadhi markay ku foolato magaalooyinkaas in loola soo cararo ilaa boosasa imisa dhistan isku jira maxaa ganacsatada soomaaliyeed iyo dhallinyarada soomaaliyeed ee reer puntland ku kalifay inay jidkaa sameeyaan because gabdhihii baa ku dhammaaday caruurtii baa ku dhammaatay jidkaa ku dhammaaday soo maaha marka waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan waa dulman yihiin annaga somaliland waxba lama dhisan laakiin qoladan baan wax la dhisanay haddaan wax la dhisanayna qaybta waa ku qatannahay golaha wasiiradan ku qatannahay golaha wasiiradan ku qatannaa loo sinayn qolona 10 qaadanaysaa qolona intay doonto qaadanaysaa annagu waxaanu eegaynaa hal jifaanu la nahay maxaa la yiraahdo hal jifo oo hal magaalo ah baanu la nahay maxaa la yiraahdo qayb la nahay ma u jeedno kuraas waxaan u jeednaa badbaadada soomaaliya waxaan u jeednaa badbaadada puntland weligaya war nalagama maqal laakiin sool iyo sanaag ama waxay noqonayaan puntland ama waxay noqonayaan gobollo madax bannaan reer puntland uma jeedo cidda looga baahanyahay waxaweeye qof cidda looga baahanyahay waa reer puntland madaxweynuhu ugu horeeyo weeye waa wada dhisanay waay dhulkaygu puntland uu yahay dhisbiyood waayu u yahay dhisbiyood inuu noqdo maa waan kula dhistay waayo dhisbiyuudu yahay dhulkaygu su-aashaas waxaan rabaa adaan rabaa inaan su-aala ku weydiiyo wax badan iga jawaabtid weli arrinta puntland iyo gobollada sool iyo sanaag iyo buuhoodle baan ka hadlaynaa marka laga yimaado suurtagalnimada in laascaano iyo laasqoray oo kale ay maamul isku darsadaan sida dastuurka federaalka u qabo dadka qaar baa aaminsan siyaasiyiinta gobollada ka soo jeeda in puntland ay tahay meel la wada dhistay oo la wada leeyahay nin walbana oo bercentajkiisa ka helo gudoomiyaha baarlamaanka madaxweyne ku-xigeenka golaha wasiirada qayb ka mid ah wakiilada intaba way jiraan maxaa idinka idiin diiday mowquf midaysan oo aad kaga maarmi kartaan ama aad ku aamusi kartaan oo ku saburi kartaan shaqadan socota waa mahadsan tahay waa good question for example madaxweyne ku-xigeenka dhulkii isaga uu ka yimi where is it ma tegi karaa ma tegi karo haddaan wada dhisanay waay dhulkiisii loo qabsaday cidda looga baahan yahay inay qabato waayo marka oo lagu canaananaya puntland baa siidaysay puntland baa la xisaabtamin dadka ay keensatay ama gudoomiye baarlamaan ha noqdo ama ha noqdo maxaa la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen ha noqdo puntland baa looga baahan yahay inay iyadu la xisaabtanto dadka ay meesha keensatay iyadaa loo baahan yahay inay la xisaabtanto waxay ula xisaabtamaysaa waxa weeye aniga markay xilii dhiibto waa inay xilkaygii kula xisaabtantaa maxaan qaybta ku imi labadaa gobol inay noqdaan laba gobolo puntland oo gudaha ku jira inay noqdaan soo maaha ma maanta inay dhisbiyuud noqdaan weeye hortayda ha soo fadhiistaan hay challenge gareeyaan waxa weeye markaan helo puntland kamila oo maxaa la yidhaahdo ay u dhan yihiin ee aan magacuyaal ahayn madaxweynead haysataa wasiirad haysataa that's nothing weeye waxaan aqbali karno maaha maxaa diidaya marka intii dhisbiyuud aan noqon lahaa inaan labadii gobol laba gobol oo kuwan la siman oo walaalo la ah oo iyagu kuwani dhisaan inay noqdaan oo dastuurka kala qayb gala oo qayb ka noqda war galmudug oo maxaale gobolan haafa ba ah maxaa la yidhaahdo maamul goboleeda inaha awooddiisu ma siinayso inuu kala duro 98 wixii lagu heshiiyey dastuurkan uu ku soo baxay wuu ku dhaartay ma uu odhan karo gobolladan xagga ha loo diro iyo xagga ha loo diro ujeedka guud ee meeshan isagu uu ilaalinayana waxa weeye puntland iyo haykalkii uu meesha ugu yimi meelaha deegaanada meelaha u kaade caashe cabdilla u kaade meelaha deegaamada ah oo aduu deegaanka oo kaleeto aa ka soo jeedid oo kaleeto baran madaxweynuhu shancishuu joogay wuu ka shaqaynayey jidad baa loo samaynayey waa la tegayey taas kuma muuqato miya ama in wasiiro la kordhiyo uunbaa muhiimaddu thank you very much waxa weeye aan kuu sheego waxa weeye marka doorasho jirto ama marka hore oo lasoo dooranayuu tegayaa marka dambena wuu tegayaa muxuu nooga tagaa inaa shacabku isdilaan maxaa nooga maqan suldaan maxaa hadda nooga jifa dhaawac
maxaa hadda socda in hadda dadka iga istilayaan dibna uguma noqdaan ama yiraahdaan war annaga idinka hooskaraynay iska daaya maxaa la yiraahdo istaaya ma yiraahdaan halkay kaga soo tagaan annaga dhibkii barka nooga soo tageen aniga ku argumentkaygu waxa weeyaan jidka la ii dhisay iyagu ima dhisin shacabka Puntland baa dhisay oo aan ugu mahadcelinaya shacabka Puntland baa dhistay raalli ahow shacabkan ugu mahadcelinaya aniga dawladda ugu mahadcelin maayo shacabkan ugu mahadcelinaya dawladduna $200,000 baa ka gashay $200,000 shacabkay ka qaadeen anigu raggan haysto waa ragga dawladdan haysta waxaana rabaa inay ama Puntland noqoto shan gobol ama ay noqoto 2 gobol iyo bar iyo 3 gobol ma maqlaysaa inay noqoto taas weeyaan marka aniga waxa ay ahaayo lugaha ay ahaayo Puntland weey aniga Soomaaliland taaka igama qaadan karto hal taako igama qaadan karto haday qaadan karto xiro warsan galiba qaadan lahayd Soomaa aha micnuhu waxa weeye dadkan meeshan jooga oo halka jooga Puntland ka tirsan ilaa 98kii baa shaqadii loo diray loo igmaday qaban kuwana waxa leeyeen aniga deelintaydii gobolkayga waa ii madax banaaya maxay galay Soomaa marka xoy adiga qofkii meesha joogay hadda maanta waxa meesha Puntland waxa ka jira aan ku sheego gobolka Bari waxa ka jira anaa gobolka Bari waan degnaa gobolka Bari waxa la sameeyaa 72 miya la yiraahdaa oo golaha deegaanka lixda tuulo ku wareegsan waxa dega maxaa la yiraahdaa reerka Warsangeli la yiraahdaa degan laba xubon xubnood kaliya ku leeyeen gobolka Barina dadka degan waa la yaqaana 4 reer baa degan farreer baad degan in cadaalada laga qabi in laga keeno salaag mid ah xaq u lahayn in gaalka ay laga keeno midan xaq u lahayn in laga keeno maxaa la yiraahdo in meel kale midan xaq u lahayn taas yaa naas wax weyn wax macquula ma macdantiiba waxa loo soo kaxaystay nimin la yiri badda ilaalinayaan ba macdantii loo soo kaxaystay soo wax macdan miya haysan wax inay macdan guranaya I have the proof meel ay ka qaadanay wax geey I have xita tanaris baa la qodaya annaga intelligence-ka iyagu aad buu u sareeyaa xagga intelligence-ka aad baa ugu sareeynaa Soomaa waxa weeyaan tanala la qodayaa macdantii baa la qaadanayaa shabaab baa lagu beeray meeshii si maxaal iyo shacabka istifaacaya iyo shabaabka isku milmay laba casha looga saari kara in maxaa la yiraahdo wax nimankan meesha ku jira oo maxaa doolaalka ah sadsa looga saari kara kama saari kartid hadii adigii weerar lagu yeesay u saari kartaa weerarka yaa ah weerarka waxa Puntland ciidamada samaysatay baa ah oo shakhsiyaadku calooshada u shaqeystayaasha seerax samba ah oo maxaa la yiraahdo kuwa kale ciidamo oo Puntland ka amar qaata ah oo maxaa la yiraahdo kuwa shacab oo farata aba jirto oo labada dhinacba ka soo jeedo oo sanaaga oo dhinacyada bariga ah oo dhinac kasta oo macdantii iyo ataartii Soomaaliya ka iibinaya weli waxay iiga daran haddii iyagu intay soo qaataan wariyaha muusim intay dhigtaan ay caalamka ka gataan isaga oo qiimo leh jiib inta looga gataa malaayiin laga sameeyaa waa sida kuwan dawladda federaalka u siiyay Chinese aan waxba caafinaynin u siiyay maxaa la yiraahdaa ii sheegeen waxay u siiyeen laysan bay u siiyeen markaasay jiriifeen markaasay meeshii ku warshadeeyeen kalluumaysatadii Soomaaliyeed ee barigan joogtay masaakiinta gaariwaaga maxay helayaan caasho aad u oran kartaa halka iyo halkaaba macdanta halka iyo halka laga qaato halka iyo halka loo iibgeeyo mise waa ku tiri ku teen waxan marka loo baahdo we have the document we have the evidence anaa la ii keenay macdantii majayahan laga soo qaaday anaa la ii keenay ma fahmaysaa marka wax weeyaan wax suuqyada China la geeyay Dubai baa laga gataa marka aniga in seerasaan maalin walba ba habeenkii intay guureyso ay shabaabka u tagto oo ay ka soo iibsadaan oo shabaabka laygu hayo oo halka lacag lagu qaato ciidamadan maxaa la maalin bay soo duulaan oo ciyaalkayaga dumarkayaga 4 ur iyo meel kasta ku laayaan xaq ma aha taas waa maasantahay shabaabta dawladdu intay noo muuqato wixii aan loogeyn cilmi qayb ma dhihin intay noo muuqato dawladdu maalin walba hawlgal baa baxaya fadhiisimay ku leeyihiin buuraha dagaal baa lagula jiraa waxba kama jira raggu waa ku dhimanayaa kuma muuqato miya maasan tahay shabaabta dawladdu intay noo muuqato wixii aan loogeyn cilmi qayb ma dhihin intay noo muuqato dawladdu maalin walba hawlgal baa baxaya fadhiisimay ku leeyihiin buuraha waxba kama jira raggu waa ku dhimanayaa kuma muuqato miya ragga ku dhimanaya waa la khayaamay ragga ku dhimanaya looma sheegin
على شاطئ وشقيستيال صومالي يا ماشي كتير عد كستة حقيقة يمن everywhere قال أشوك تين دعت إن دعت لا أشوكه صراحت في انتباه أو هبين كي مركز سحب عن صومالي دو أنت موتين كحستان تجمع حالي بورتة تجا ديار الله فريستوك قاطع معدن تا جوارا لجورا ee tan la laga qodaya meesha u dhaxaysa ceelaayo iyo maxalaya baalkii warana waa ognahay waxa meesha ka jira anaga shabaab iska saareyne ciidamada seerasaan iyo kuwa budlaan intaba la saaro hadaanu saari weyno oo anaga deegan ahaan aanu saari weyno saddex bilood noo qabta anaga iska saareyne hubka ma rabno ciidanka ma rabno waxba kama rabno waa mahadsan tahay marka laga yimaado ee gobolada carabowday oo Soomaaliya sanaag iyo ayn buhol ee laba masalo ba Puntland iyo Somaliland labaduba ay ku doodayaan Puntland waa deegaan wax la dhistay ee dadka kale ee gobolada Puntland deegaan sida Bari iyo Nugaal iyo Mudug ee 1988 waxa qarameed ba jiray dastuur ba loo bedelay sidii bay xariig u sii dhiib u tahay oo dawladdu arintu ay u socotaa Somalilandna waxay ku doodeysaa mowqifka ee iyaduna ay leedahay deegaamadaas way ka mid yihiin waxa weeye gobolladii wooyiga Soomaaliya oo wada gumaystay ee wadanka Ingiriiska hadda waxa socda waan wada hadalladii ay dib ugu furmayaan Soomaaliya iyo Somaliland mowqifka dadka gobolladeenasi ee wada hadalladaas door ma ku leedahay horta waxay dareeminidanay hadaadan gudintanay hadaanan aniga kugu daabnayn ima goysan hadaan gabalkay kugu jirin ha hagrashadu meel balbay ka socotaa nin kasta oo meeshan madax ka noqda oo maxaa la yiraahdo een Soomaaliya madax ka noqda labada gobol oo maxaa la yiraahdo ee Soomaaliya sanaag iyo ayn een kuma laha taqa kuma laha waxna kuma laha waxaana kaday dadkoodii oo laga badiyay siyaasadii laga badiyay ee siyaasadu waxay tahay een Puntland bay wax la dhisteen Puntland markay wax la dhisteen garow way wada fadhiyaan dhulkoodiina rag baa ku doodaya oo taagan oo leh maxaa la yiraahdaa anaga iskale bay leeyeen anaga ale dadka shacabka ay weyn la nool yihiin anaga dhulka leh waxaan ku sheegaya galbeedka waxaan ku sheegaya taariikhda hadda intay moobalkayga igu jirta anaga nalama gumaysan anaga mandaqadayada lama gumaysan mandaqadiina xagee ah mandaqadayada gobolada Salaag lama gumaysan iyo Sool midna lama gumaysan Ingiriis markuu yimid dalka yimid dadku waxay ahaayeen protectorate dad la protectoreynayo iyo dad la saxeexday bilateral la saxeexday maxaa la yiraahdo in contract la saxeexday inay badaha u ilaaliyaan ilaanaga marin ismaanaan lahayn oo burcadbadeed dawladeeday jirtay burcadbadeed ka ilaaliyaan dawlad baan ahayn sandanayda anaka waxa yaala contract iyo odayaashi wixii la saxeexdeen baa yaala nimanka maxaa la yiraahdo in reer soolna waligood ba lama gumaysan waxay ahaayeen freedom fighters marka anaga kuma doodi karaan gobolada dhexe qolyaha degan maartay beesha dhexe kuma doodi karto anaga waqooyi la kuma doodi karto mid kale iyaga xireysa waxa weeye anaga wax weeyaan iyaka intay noo yimaadeen oo nala fariisteen anaga iyagu dow shirki burco qayb idin ka mid ah maanay joogin ma joogin firi odayaal baa jiray nabadeynu tagay markii shirka nabadeynta la sameeyay argaaba odayaal baa nabadeynu tagay odayaashi nabadeynta picture ka qaadeen oo yiraahdeen odayaashaas aa joogay never made an may dhicin anaka markii horena waxaanu doonaynay Soomaaliya inay Soomaaliya noqoto dad Soomaaliyeed ee Ingiriisku u xoogay oo Talyaanigu xoogay oo waligood jiray oo waligood joogay ayaa isu tagay oo dawlad Soomaaliya la yiraahdo dhistay dawlad waqooyi ka dhisnayd oo sanay hadda ku doodayaan laba dawladood aan wada hadalno dawlad waqooyi ka dhisnayd iyo dawlad waxaas nasan isweeye dadkii waxa beenin lahaa waa dadka gobolladan ah oo xogogaalka ah ma rabaan marka dadka kale inay dadkani soo baxaan sababta oo ah waxay rabaan in maxaa la yiraahdo haye een Puntland oo blog ah een Somaliland oo blog ah oo beesha dhexe ah iyo maxaa la yiraahdo een ii sheeg een konfurtaas oo blog ah oo dhowr blog oo hadda sida loo jarjaray anaga wali waxa soo dhameeyay aaminsani aniga waxaan aaminsanahay waxa weeye hadii dastuurkii la sameeyay la dhistay oo aan soo wadaan ku soo jajabnay oo aanu Soomaali isnirintana wuxuu taray karta hadii la diiday oo lagu shaqeyn waayay waxaan qabaa 18 gobol ha loo noqdo sidii nin waliba wixii uu keensan karo isagu ha keensado regional autonomy aan samaysano taasaa Soomaali ku nabadgeli karta laakiin regional block iskani dhibaato leeyahay
dhibaato leeyahay hadeerna wada hadallada kuma jirno anagu kuma jirno hadii ay ku soo dari waayso noqonaysa shimbirayow heesa wa ma san tahay Puntland waa diiday 98 waxa ku darsateen waxa tiri waa ku dulbanahay oo waa inaanu sool iyo sanaag iyo buuhood la wax isku darsataan rabna markaan heshiinayna maamuladanana soo dhaxgalay oo naqasay iyo Cali Khalifo doonayay inuu gudoomiyaha baarlamaanka ka qaato Soomaaliland baa naqasay anaga waxa weeyaan nagama qasna ismana qabsanayno waxa weeyaan dad wada dega oo is yaqaano is tabacad yaqaana baana laas xoray baan dhisanayna dadkada ila maxal kelirka shanaad ee resources baan haysanaa waxaan u qaybsanaynaa 50-50 hadan xitaa kala badsano we don't mind ma diidi karnaa anaga diin diiday Puntland idinku jooga laas qoray inaad dhisataan oo laba dekedo Puntland yeelato oo ay bilaabato had goola waatan hadda la keenay in dekedii ka dhaxeysay Soomaaliya oo dhan ka dhaxeysay ee Boosaaso ee ahayd isha kaliya oo Puntland u shaqeynaysay ay ku baxsatay waatan hadda la keenay in laga gato maxaa la yiraahdo in Imaaraadka DB World ka badina it is proof oo la qoray oo la yiri ilaa laas qoray ilaa geel weeyta lagama dhisi karo deked kale Soomaa taasa una qabtay xun ah wali dokumentigaas isagoo cad anaga nama soo qabay waahayna ka tiri ku teenta waahayna arinta calmadow macdanta iyo waxaas markaa laga yimaado ururka algagixisada ee shabaab ee ku jira waxaa ku soo celcelisay anaga iska saareyna 3 bilood aan nolo qabto yaa idinka hortaagan hadda waxaan naga hortaagan Puntland waxaan naga hortaagan Soomaaliland Soomaaliland baan naga hortaagan oo hubka iyaga siiya lacagtan iyaga siiya koow Puntland baan naga hortaagan oo waxa weeyaan ciidan beenbeena baa loo dhiibay oo aan shaqeynaynin oo aan waxoodi la siinaynin dhalinyarada yaryar ee meeshan hubka loo dhiibo la yiraahdo ilaaliya looma ogola inay shaqada qabtaan markay dam because haday tagaan oo ay asar reer bay ku heesi lahaayeen ciidamada Puntland ay jooga ee BS tahay mar hore soo qaban lahayn lama rabo inay dhaafaan maxaa la yiraahdo buurta dhakada fiini ma muuqdaa ciidanka ma tustaan meeshay joogaan dhulkii ceelkii idinka garanaya wadadii idinka garanaya meesha buuraley weeyey ninka qaybta haysta waa nin gaar ka caye ka yimi ma aha nin gobol sala ka yimi buurahan yaqaana ma ahaa marka wax weeyaan meesha waxa la yiri waxay tiri waxaan la yahay barta waxa la yahay barti tiri in muxuu ahaa jahilada haydo oo u maleysay ninka xoog weyn inuu gabadheeda ka dhali karo ay tiri wiilkani gabadheeda wuu haagraday ay tiri xoog intaas uu leegay kama dhali waayeen marka wax weeyaan Puntland way haagratay meesha way haagratay waana man made waxa weeyaan money making machine weeye gobolladayadu money making machine weeye maxaa idin diiday inaad sidaa dawladda u hortagtaan oo la xisaabtantaan oo la shaqeeyaan oo gacan siisaan diyaar aniga dani waa u tagay waxaan ku iri gobolladan anaga rabna inaannu wax ka qabanno anaga idin horgeleyna anaga idin gacan siinayna laakiin tuugada maxal ay ku jirta dhulka iyaga laga saaro soma oo seerasaan ugu horeeyso macdantan ay xadayaan ciidamadeenana aanu ku sarsoon sanaag meel kama degin way degantahay sanaag xagee degantahay ma taqaan meeshay degantahay alle ahaw raalle ahaw ilaa waxay tagaan meesha ku beegan majayahan degayso waa gobol sanaag howlgal baa laga sameeyaa howlgalkay sameeyaan waa maxay inay dalkayaga dhacaan inay dalkayaga maxaa qawga maxaa buurta geey haday badi ma buurtay noqoto baddi ma buurtay noqoto eedo raalli ha weedo baddi buurta ma noqonin idinka hadda adiga caasha siyaasiyad baa tahay muddo soo shaqeynaysay Soomaaliya dhan boo soo shaqeysay hadda nabada iyo midnimada uu rabaa dhistay oo aad dhalinyarada ku ay gelinaysid miyay fiican tahay inaad xilligan qabyaalad dhiiri gelisaan iyo goboladii intii is haysatay isii kala go'go'aan ma aha qabyaaladu waa la tacaarifu Puntland badbaadadeedu waxay ku jirtaa in shabaabna meesha laga saaro seerasaana meesha laga saaro daacadna laga noqdo waxa la qabanayo taasay badbaadadu ku jirtaa anagu Puntland hala badbaadiyaan leenahay Puntland hadba 5 sanaba nin hanaaxo ma ahan shaqadu ma aha 5 sanaba in nin naaxo ma aha 5 sanaba in nin naaxo shaqada inta socota kuma muuqato miyaa
waxaan la wado oo shaqo socoto oo abniga lagu joogo inagu inuu ku fadhino ma aragtid miya dadkeena fiican ciidamadeena sabur badan ciidamadu waxa weeyaan markaan arko waa u duceeyaa kuwan ayaga falantiyeera oo shaqeynaya shacabka shaqeynaya shacabka Puntland waa inay helaan dowlad strong ah danina hal mid baan u sheegayaa haddaanu gobolka Sanaag serious ka noqon iyo gobolka maxaa la yiraahdo Cayn iyo Bahalkii Puntland waxa weeye noqon mayso Puntland waa inuu serious ka noqdaa ama waa in la dhisaa saddexda gobol la dhisaa ama waa in goboladii lagu heshiiyay ay gudaha soo galaan oo la yiraahdo maxaa la yiraahdo mar dambe ma sheegan karto Soomaaliland ma sheegan karto oo xuduuda la geeyaa Gumeys iyo Gaatama la geeyaa taas aniga aan ku qancayaa markaas salaam u saya waa mahadsan tahay waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo maxaa uga faa'iideysanaysaa fursadan ee warbaahinta daljir ee maanta ku siisay waa mahadsan tahay waa idin mahadcelinayaa marka hore waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dalkooda iyo dadkooda aruurahooda inay maxaa la yiraahdo ay kala dagaalamaan inaan maxaa la yiraahdo inay yaro Soomaaliyeed ama gabadh yaro Soomaaliyeed si maaragtay dayacnimo ah ay u dhintaan Ilaahay baa naftan haya laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri aan ku badbaadiyey meel qabow maaragtay meel leexsan seexo waxaan rabnaa in Soomaaliya ay noqoto Soomaaliya in Soomaaliya noqoto hal unit noqoto in maxaa la laga baxo maxaa la yiraahdo qabyaalada iyo dhibaatada laga baxo laakiin in runta la isu sheego oo aan la kala gabanin hadii aniga aanan runta ku sheegin oo aan ka gabado aanan runta ku sheegin oo aanan ku sheegin war meesha wax ka jiraan iyo meesha ka qaldantay daana ku sheegin waxba kuma ahi cadow baan ku ahay waxa weeyaan annaka waxa weeye meesha dhaliilo badan baa jira dhaliilahaas in la saxo weeye annaga kuraas baanan rabin wax baanan rabin waxaan u baahanahay dalka yagi Soomaaliyeed oo nabad aan u baahanahay dalka Soomaaliyeed oo nabad aan u baahanahay oo maskax looga shaqeeyay oo aan qof jacaylaysi looga shaqeynin oo maxaa la yiraahdo dhalinyarada Soomaaliyeed la badbaadiyo oo nabadu ay tahay macaan tahay waad aragtaa Puntland alxamdulillaah waa nabad laakiin waxa loo baahan yahay in nabadaasi la ballaadhiyo oo ay noqoto nabad dalka oo dhan ku baahsan alxamdulillaah dowlad waxba kama helaan federaalka waxba kama helaan oo dhaliisha ku waasa iska leh inay dowladda dhulka nabadda ah Soomaaliyeed inay maal geliyaan oo maxaa la yiraahdo ciidamadooda dhisaan oo maxaa la yiraahdo ay dhalinyarada dhiiri geliyaan bay ahayd laakiin waxay la daalaa dhacayaan shabaab iyo dawlado kale shabaab waxba ma baahatan waa iska Soomaali laakiin waxa weeye dawlado kale iyo gacmo kale iyo ummado kale oo aan rabin dawladda Soomaaliya inay kacdo bay la daalaa dhacaynayaan marka waxaan rabaa Soomaali inay ka midowdo meel kasta ay joogto ka midowdo wada jirka iyo wanaaga oo qofkii Soomaaliyeed oo walaalka ahaa oo been khayaali ku socda sida Soomaaliland in loo sheego runta loo sheego waa lagu dilay yaan la dilin waa lagu qaxiyay yaan la qaxin yaa aan loo lisay xamar waxay ka socotaa daily intaas qof baa ku dhimata wadad Soomaaliyeed Soomaa waxa weeye one time baa wax dhaceen warniginka dawlad baad weerartay jabhad baa samaysan yahay hadan hadda jabhad soo samaysan halka imaado adar waa lay dilaya dawladda Puntland soo tan maaha hadan hadda inta qoryo soo qaataan inta ka soo galo waa lay dilaya nin kasto qorisita oo jabhada nimanka leh waana la dilay shacabkooda iyaga mas'uuliyadda koowaad iyaga leh go shacabkiisu inta qor u soo qaatay buu dhexdiisa ka dagaalamay markaasuu hadhowtona dadkii Soomaaliyeed intii u yimi xasuuqay markaasuu leeyahay waa la dilay waa in la xisaabtama si dhaba loo xisaabtama aniga marka waxaan leeyahay Soomaali aan runta isu sheegno dalkeena aan difaacano dadkeena aan badbaadino beenta iyo maxaa la yiraahdo ku shaqeysiga iyo amxaaran heshiis la haya amxaara dhashay iyo oromaan walaal la ahayna hal la joojiyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay Caasha Axmed Cabdullah oo horey wasiir iyo xildhibaan baa uga soo noqotay dawladdii ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya ee kala dambeeyay oo maanta aan wareysigan kula yeelanay ee magaalada Garoowe aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Khadar Cawl Ismaaciil iyo Axmed Nadiif oo naga taageerayay dhinaca kaamirooyinka iyo farsamada inta barnaamijkan la mid ah aan ku kulmi doonana waxaan idin kaga tageynaa guud ahaanba akhyaarta daljiro isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.